saraakiishan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta taliska ee magaalada Muqdisho waxa ay si toos ah kaga jawaabayeen dhacdo ay geysteen ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. dhacdada oo si toos ah uga dhacday wadada u dhaxaysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd kadib markii mid ka mid ah gawaarida qofilan ee ciidamada AMISOM ay isticmaalaan ay si toos ah u marsiyeen sida la sheegay 3 dhalinyaro ah oo watay mooto Falcon ah isla markaana ku socdaalayay wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada AMISOM ayaa markii falka ay geysteen la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, waxaana dadka deegaanka uu ka agdhawaa goobta falka uu ka dhacay ay arrinkaasi soo ogeysiyeen taliska ciidanka booliska si ay falcelin uga sameeyaan. haddaba taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinkan Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada isla markaana shirka jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay sida ay dhacdadu u dhacday. shil ka dhacay Afgooye iyo Xamar dhexdooda shalay ceelasha agteeda ceelasha biyaha ee Xamar shil ka dhacay oo gaadiid kolonyo ah oo ay AMISOM leedahay ay ku dileen 3 marxuum oo magacyadooda la kala yiraahdo Alifle Cabdishakuur Bootaan Cabdulle oo daraawiishta ka tirsan, Cabdulqaadir Xuseen Cali oo guutada 2 ururka 5 horinta 5 ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, iyo mootowade Daxmar Jeylaani Abuukar Cabdi oo hooyadii la yiraahdo Muslimo Qaasim Cabdiraxmaan oo ku dhashay Afgooye. shilkaasi wuxuu u dhacay sida soo socota. dadkii aan idaacadaha caalamiga la hadlay waxay sheegeen in aan arrintooda qaranka Soomaaliyeed waxba ka qabanin, dhibaatana ay tirsanayaan, carruurtoodii oo meydihina weli ay bannaanka yaallaan. sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaa in shalay saacaddu markay ahayd 14 iyo daqiiqada yar oo la jira uu shilkaasi dhacay oo uu baabuur Kasper ah oo ah kuwa gaashaaman ee ciidamada AMISOM uu shilkaas ka mas'uul ahaa. taargadiisa baabuurkaas waxay ahayd 3660 waxaana waday Alifle ama 2 Alifle Wimbaale Tiwahile. shilkaas ciidanka booliisku marka uu dhacay mootadaas sidaasi qabsatay waxaa daba joogtay mooto kale oo ay rag booliisii wataan, kuwaasoo cayriyey lana hadlay rugaha kontaroolada booliiska ee ka horeeya. ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaysan ahayn markii ugu horeysay ee sidan oo kale ay si toosa gawaaridooda waxyeelada ugu geystaan dadka rayidka ah ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.